guddiga doorashada IEBC da ee qaybta Gamakunji ayaa haatan si toos ah ugu dhawaaqay in shata sano ay soo socoto xildhibaan Yuusuf Xasan uu yahay xildhibaanka degmada Gamakunji. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo 7 sano la soo dhaafay aqalka baarlamaanka Kenya u matalaya kursiga degmada Gamakunji ee xaafadda ay Soomaalida degtay Islii ayaa u mahadceliyay shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadkii soo doortay. Awna tartankaanka uu guuleystay Cabdulqaad iyo Ibrahim Jooni wafasi wao wakiwa upande wowote, mimi sasa ndio mbunge wenu, mimi ndio baba na mama wa Gamakunji. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad u tahniyadeynayaa bulshada Gamakunji, bulshada Soomaaliyeed, sida laxaad kale oo iga soo qayb galeen doorashadan, sida ay u dagaalameen, sida qeyradaha codkooda u riteen, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay guul weyn baad noo soo hoyisheen, aad baanan anigu ii sharafteen, mas-uuliyad culusna waad ii dhiibteen. Ilaahay ha idin sharfo. Aniguna waxaan idiin ballan qaaday inaan idiin shaqaynayo. Waxaan kaleetoon aad ugu tahniyadeynayaa shaqaalaha xafiiskayga, tiimka Yuusuf ee doorashadan ololaha doorashada ku soo jiray. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada, dadka xildhibaannimada u tartamay, uu ka mid yahay walaalkay Ibrahim Jooni, Ibrahim Axmed Jooni, Cabdiqaadir Cumar, iyo dhammaanba dadkii ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Xilligan wixii ka dambeeya aniga xildhibaankiina idiin wada ah Soomaali oo dhan ma kala jecli. Ninkii ii codeeyay iyo ninkii kaleba meel kastoo joogtaan, aniga xildhibaanka Gamakunji waan idiin shaqaynaya. Midnimo, cadaalad ayaan u shaqaynayaa, horumarka Gamakunjina waan u shaqaynayaa. Doorashadii ka dhacday dalkani Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii ee lagu tartamayay degmada Gamakunji xildhibaanka matali doona shanta sano ee soo socda, waxaana gadaashiida ka muuqanaya dadweyne fara badan oo iskugu soo baxay xildhibaan Yuusuf Xasan oo ku faraxsan in shanta sano ee soo socota uu noqdo xildhibaanka degmada Gamakunji. Yuusuf Xasan ayaa hore u ahaa 5 sano ee lasoo dhaafay xildhibaanka degmada, waxaana haatan uu noqonayaa 5 sano ee soo socota xildhibaanka degmada Gamakunji. Cabdiqani Xasan Wali Qoor Dheere, TV-ga Karsan, Nairobi.